filimkeena maanta waxa uu ku bilaabanayaa daayira laga soo afduubanayo Kenya kadibna laga iibinayo shirkad daawooyinka tijaabiso. Daayirada ay soo qabsanayaan waa nooc qaas ah oo la dhaho Bright Eyes, waxayna rabaan inay ku tijaabiyaan daawo ay soo saareen oo la dhaho daawada siyaadiso xusuusta. Hadii bil'aadanka la siiyana daawadaas waxa ay daawo u tahay cudurka ilowshaha. Bright Eyes markii ay daawada qaadato waa ay ficnaanaysaa, caqligeedana waa uu siyaadayaa. Dr. Franklin waxa uu fiirinayaa caqliga daayirka uu soo ficnaaday, hortiisa ayna ku xalinaysaa imtixaanka waliba si fudud, waxaana arrintaa loo sheegayaa dhakhtarka soo saaray daawada oo la dhaho dhakhtar Wildi. Wuxuu ku fikiraa tijaabooyin badan uu sameeyey sanado badan, in maanta ugu dambeyntii ay guuleysatay tijaabadiisa. Wuxuu u tagayaa Stephen oo ah ninka shirkadda uu ka shaqeeyay iska leh, wuxuu ku dhahayaa daawadu waa ay guuleysatay, hadartana waa lagu tijaabi karaa bil'aadanka. Kadibna shir ayaa la qabanayaa oo looga hadlayaa daawadan in la sii kara bil'aadamka. Laakiin isla waqtigaas Bright Eyes dhaqankeeda waa uu isbedelayaa, waxayna noqonaysaa mid xanaaq badan, qof kastoo ayda ka soo agdhawaadana waa ay weerareysaa. Ilaa markii dambe ay ka awooday inay ka baxsato meeshii lagu xiray, waxayna la dagaalamaysaa qof kasta oo joogay shirkadda. Ilaa markii dambe ay ka qastay shirkii ay ku jireen ayaka, xabad ayay ku dhufanayaan. Saas ayayna ku dhimanaysaa Bright Eyes, shirkaddana waxa ay khasaaraysaa lacaga badan. Stephenna waxa uu ka xanaaqay wixii dhacay, waxa uuna codsaday in laga takhaluso daayirada kale ee joogo, sidoo kalena la joojiyey tijaabooyinka la sameynayo. Laakiin intaas kadib ayaka waxa ay fahmayaan in Bright Eyes ay waalatay markii koowaad, maxayl waxa ay ku fikiraysa inay cunugeeda dib u geysan doonaan. Uurkana ma ka soo muuqdo daayirada, qof ogna ma jirin inay uur leedahay. Wilina wuu diidayaa in la dilo daayirka yar, waxa uuna u qaadanayaa gurigiisa. Markii uu taga gurigiisa waxa uu la kulmayaa aabbis oo qaba cudurka ilowshaha. Aabbisna had iyo jeer waxa uu ku dhiirigeliyaa inuu soo helo cudurka ilowshaha daawadiisa si uu asaga u daaweeyo. Markii uu aabbis daayarka arka waa uu ku farxayaa, waa uuna jeclaanayaa. Maalinkii xigay markii la gaaro Willi, waxaa laga rabay inuu quudiyo daayarka, laakiin daayarka inkastoo uu yaryahay waxa uu bilaabay inuu caawo masaasada keligiisa. Willina waxa uu dareemay inuu daayarka ka duwan yahay daayarada kale, wuxuuna caqliga ka dhexlay hooyadiis Bright Eyes. Wuxuu go'aansaday inuu gurigiisa ku koriyo ayada oo shirkadda aysan ogeyn. Saddex sano ayaa kasoo wareeganayso, ilaa haddana daayarka waxa uu ku nool yahay guriga. Daayarkana waxa uu u bixiyey Caesar. Willina baaritaanadii uu sameynayayna waxa uu ku sameeyaa guriga si xaaladda Caesar iyo xaaladda aabbis uu ula socdo. Wuxuuna ku guuleystay inuu Caesar baro luuqadda ishaarada. Wuxuu ogaaday daawadii ay qaadatay Bright Eyes ayadoo xaamilo ah, in cunugeeda Caesar oo caloosh ku jiray ay u soo gudubtay, saasna uu ku helay caqliga. Laakiin suu waqtigu u socday, aabbis xaaladdiisa waa ay sii xumaatay, waxaana ku siyaaday cudurkii ilowshaha uu qabay. Willina waxa uu go'aansanayaa inuu siiyey daawadii uu siiyey Bright Eyes oo kale. Maalinkii xigay markii la gaarana waxa uu arkayaa aabbis oo xaaladdiisa ay soo fiicnaatay, taasna waxay caddaynaysaa inuu daawada ku guuleystay asaga. Isla waqtigaasna Caesar waxa uu ka baxay guriga. Willina markii uu maqlay cod qaylo ah waxa uu bilaabay inuu raadiyo asaga. Wuxuu u tagay diriskiisa oo rabo inuu dilo, waa uuna ka gaaray. Laakiin dhaawac ayaa kasoo gaaray lugta, waxa uuna u geynayaa dhakhtarada xoolaha oo la dhaho Colonin si ay u daaweyso intuusan dhaawaciisa fafashin. Waxay ka helaysaa xiriirka ka dhexeeya Caesar iyo Wendy, waxayna u soo qaadaysaa gurigooda. Waxay kula talinaysaa inuu Caesar u raadiyo meel ka weyn gurigan. Mar dhow waa uu weynaanayaa, waxa uuna u baahan yahay meel ka weyn masaaxa ahaan meeshaan. Willina waxa uu ogaaday buundada gadaasheed inay ku taalo Kane Weyn. Caesar ayuuna meesha geeyey si uu xoriyad ugu noolaado. Intuusan Caesar bixin, waxa uu u taagay gacantiisa Willi, asagana gacanta ayuu ka salaaxay, waana luuqadda ay ku hadlaan daayirada. Waa markii ugu horreysay uu Caesar dareemayo xoriyad, waxa uuna galay keenta. Shan sano ayaa kasoo wareeganayso, Caesarna waxa uu u weynaanayaa maxaa kaa galay. Wuxuuna jecel yahay inuu fuulo geedka ugu dheer ee keenta, waxa uu rabaa inuu magaalada dhan hal mar wada arko. Mar ayagoo keenta ka imaaday oo u soo laabtay gurigooda, wuxuu arkayaa xariga asaga lagu xiri jiray oo ku xiran ay, wuxuuna luuqadda ishaarada ku weydiinayaa, eygan adiga miyaa leh? Kadibna wuxuu tagayaa meesha uu ku dhashtay daayarka. Willina waxa uu ugu sheekeynayaa wixii ku dhacay hooyadiisa oo dhan, iyo meeshuu asaga ka keenay caqligan saa'idka ah, siday maalmaha u socdeen. Xaaladda aabbis waa ay sii xumaanaysaa, inkastoo asaga shan sano uu ku noolaay daawada uu soo saaray wiilkiisa wuu dhibsaday, waxa uuna u arkay daawada inay tahay mid asaga dhibayso. Inkastoo xaaladdiisa aysan dhibaato u geysan daawada, markii uu iska daayay daawada xaaladdiisa aad ayay u xumaatay. Heer waxa uu gaaray uu maalin ka soo baxo gurigiisa, waxa uuna fuulay gaari aan gaarigiisa ahayn, waxa uu rabaa inuu kaxeeyo. Gaari kale ayuu ku dhuftay, ilaa markii dambe uu kasoo baxay dariskiisa. Caesarna dariishada ayuu ka fiirinayay, waxa uuna u dulqaaday waayay garaacidda la qaraacay odayga. Ninkii ayuu u tagay waxa uuna bilaabay inuu garaaco, ilaa markii dambe laga wacay booliiska. Markay imaadeenna waa ay qabteen, waxayna geeyeen meel lagu xanaaneeyay daayarada. Willin waa uu ka daba tagay, wuxuu la kulmayaa ninkii meesha iska lahay, waxa uuna ku dhahayaa daayarada waxa ula dhaqanaa si fiican, wax kasta oo ay u baahan yihiin waa siinaa. Caesarna waa uu ku xumaa inuu ku noolaado meeshan keligiisa, ilaa markii dambe uu ka maqlay cod. Codka markii uu daba kacayna waxa uu is arkay asagoo ku dhex jira shabaq oo daayaro badan dhex bartakooda ah. Willi waxa uu isku dayayaa inuu kasoo qaato waraaqad maxkamadda si uu Caesar ugu soo saaro meesha. Waxaa lagu dhahay waraaqad ma qaadan kartid ilaa 9 bari ee kasoo wareegato. Markii uu guriga tagana waxa uu arkay xaaladda aabbis oo sii darsatay. Stephen ayuu tagayaa, waxa uuna u sheegayaa wixii dhacay oo dhan, inuu ku guuleystay inuu daawada ku daaweeyo aabbisa, bis ay u baahan tahay waqti iyo daawada in la hormariyo. Stephen waxa uu ogolaanayaa inuu isticmaalo dhammaan qalabka yaalla shirkadda si uu u hormariyo daawada. Isla waqtigaasna Caesar waxa uu ku jiray meel, waxaana loo keenayaa cuntadiisa. Cuntadana ma cunaayo isla weyni darteed, waxa uuna ku tuurayaa ninkii u keenay. Asagana waxa uu bilaabay inuu ku ciqaabo
wixii uu sameeyay waxa uu ku furayaa biyo awood leh. Kadibna Caesar waxa uu jiifanayaa dhulka asagoo daalan ilaa markii dambe uu ka arkay jeesto hortiisa taalo. Wuxuu bilaabay inuu darbi ku subro daaqada guriga uu joogi jiray, wuxuuna sugayaa Willie inuu ka saaro meeshan. Willie waxa uu ku mashquulsanaa inuu soo saaro daawo kale. Markii uu soo saarayna waxa uu ku tijaabiyay daayir la dhaho Kuba. Intii daayirka daawada hawo ahaan loo siinayay, Frank waxa uu iska siibayaa baashi uu ku neefsanayay, waxa uuna qaadanayaa daawada qayb ka mid ah, kadibna waa uu gashanayaa. Ayagana waxa ay sii wadanayaan tijaabadii ay sameynayeen. Isla waqtigaasna Caesar waxa loo ogolaanayaa inuu Frank u soo baxo. Markii uu soo baxna waxaa soo weeraray daayirkii ee meesha u xuraysnayd. Fanaanadii uu Caesar wata ayuu ka jeexayaa, waxa uuna bilaabayaa inuu garaaco ilaa markii dambe alaaliyaha uu ku dhufta ayaka daawo suuxiisa ah. Wuxuu soo kacayaa asagoo ku jira mar kale shabaqa. Wuxuu arkayaa daayir weyn oo ku jira shabaq uu yaqaanana luuqad ishaarada sidiisoo kale. Wuxuu ku dhahayaa dadka ma jecla daayirada caqliga badan. Maalinkii xigayna Willie ayaa imaanaya, waxa uuna soo booqanayaa Caesar. Wuxuu arkaa inay xaaladiisu xun tahay, waxa uuna ku dhahayaa mar dhow ayaa meeshan ka saarayaa. Kadibna waa uu ka tagayaa meesha. Caesarna intuu xanaaqa ayuu waxa uu titirayaa daaqadii uu ku subray derbiga. Markii uu kasoo baxana shabaqa waxa uu ku fikirayaa inuu meesha ka baxsado. Hal mar waxa uu arkayaa gorilla aan loo ogolayn inuu kasoo baxo xataa shabaqa. Habeenkana meesha dad ayaa soo booqday. Caesarna waxa uu arkay inuu mid ka mid ah wato midi. Wuxuu awooday inuu ka xado asagoo dareemin. Markii ay baxeenna waxa uu iska furay shabaqa, sidoo kalena waxa uu xoreeyay gorilaha. Kadibna daayeerka asaga ayaa hordilaa ayuu soo bixinayaa, waxa uuna bilaabayaa inuu garaaco si daayeerada kale ay ugu baqaan ay uga cabsadaan. Willie waxa uu soo xaday qayb ka mid ah daawada cusub uu sameynayay. Waxa uu rabaa inuu ku duro aabihiisa, laakiin aabihiisa waa uu diidayaa inuu qaato daawada maalinkii xigay. Xaaladiisana waa ay sii xumaatay, asagana dhinaciisa ayuu jiifanayaa. Subaxdiina waxa uu soo kacayaa aabihiis oo dhintay oo meed ah. Markii uu duugana waxa uu go'aansanayaa inuu joojiyo tijaabooyinka uu ku sameynayo xayawaanaadka, maxaa yeelay daawadu waxa ay noqotay fayrus. Markii uu tagana shirkadda waxa uu weynayaa saaxiibkiis Frank, labo maalinna muusan imaanin shaqada. Stephenna waxa uu amray daawada in lagu duro daayirada kale oo dhan. Willina Stephen waxa uu u sheegay daawadan inay saameyn weyn ku yeelanayso bil'aadamka. Qofka keliya ee daawadan ku neefsadana waa Frank. Isla waqtigaasna Frank waxa uu joogay guriga Willie. Waxa uuna rabay inuu u sheego wixii ku dhacay, laakiin asaga ma la kulmayo. Waxa uuna la kulmayaa deriskiisa. Frankina waa uu ku hintisayaa, waxa uuna ugu gudbinayaa sidaas fayruska. Isla xilligaasna Willie waxa uu tagay meeshii uu ku xirnaa daayirkiisa. Ninkii mas-uulka ka ahayna waxa uu siiyey laaluushi uu xabsi ugu soo saaray Caesar, laakiin Caesar waa uu diidayaa inuu kasoo baxo meesha. Waxa uuna rabaa inuu la joogo saaxiibadiisa. Habeenkii Caesar waxa uu kasoo baxayaa meeshii uu ku jiray, wuxuuna buskud u qaybinayaa dhammaan daayirada meesha joogay. Markii subaxda la gaaro oo Frank ay u soo wada baxaan, saaxiibkiis waxa uu ku weydiinayaa luuqad ishaarada maxaa buskudka ugu wada qaybisay daayirada. Caesarna waxa uu ku dhahayaa hal daayir oo keliya wax ma qabsan karo, markii daayirada ay midoobaan oo heshiiyaan ayay wax qabsan karaan. Asagana waxa uu ku dhahayaa daayirada waa doqomo. Caesar waxa uu go'aansanayaa si uu u fuliyo waxa uu rabo, inuu daayirada dhan ka wada dhigo kuwa caqli badan sidiisoo kale. Wuxuu awoodayaa inuu garto baaswirka albaabka ku xirnaan, waa uu furayaa. Wuxuu ka baxsanayaa habeenka meesha ayadoo qofna arkin. Wuxuu tagayaa gurigiisa, waxa uuna soo qaadanayaa daawad asaga caqliga badan u yeeshay. Waana daawadii Willie uu u soo qaaday aabihiisa uu siiyo. Caesar markii uu meesha ku soo laabto waxa uu furayaa daawada, waxa uuna ku tuurayaa meesha ay joogaan daayirada. Midabka indhahoodana waxa uu isku bedelayaa cagaar. Ayaka dhanna waxa ay hor istaagayaan Caesar, waab asagoo u qudbeenayo. Markii la gaaro waqtigii ay ku soo laaban lahaayeen xeradooda, Caesar asaga ma gelaya xerada, waxa uu bilaabayaa inuu hor istaaga ninka. Ninkana markii uu isku dayo koronto inuu ku dhejiyana, gacanta ayuu ka qabanayaa, waa uuna ka qaadanayaa. Asaga ayuu suuxinayaa, waxa uuna gelinayaa xerada. Kadibna daayirada oo dhan ayuu waxa uu ka furayaa xerada, laakiin ninka ayaa soo kacay, waxa uuna soo qaadanayaa korontada. Caesarna waxa uu soo qaadanayaa tubada biyaha, waa uuna ku furayaa, waxa uuna ku dhejinayaa korontada. Wuxuuna daayirada dhan ku amraya inay meesha ka baxsadaan. Willie markii uu subaxdii soo kac, waxa uu dareemayaa in guriga uu imaaday Caesar. Wuxuu wacayaa meeshii uu ku xirnaa, laakiin lagama qabanayo, waa uu aadayaa. Markii uu meesha tagana waa uu weynayaa daayir meesha joogo. Isla waqtigaasna Caesar waxa uu gaaray shirkadda, waxa uuna bilaabay inuu weeraro. Ugu dambeyntiina waxa uu awooday inuu xoreeyo daayirada tijaabada lagu sameynayo oo dhan. Kadibna waxay bilaabayaan inay aadaan keynta. Isla xilligaasna Stephen waxa soo wacday xoghayntiisa, waxa aynu ku dhahday Frank waxa uu u dhintay suntii. Daawada saameynta ay ku yeelanayso bini'aadanku waa dil, halka daayirada aysan saameyn ku lahayn. Markii uu Stephen shirkadiisa soo gaarana, waxa uu arkayaa daayirada oo jajabiyan wax kasta. Daayiradana hore waxa ay u sii maray meel kasta oo daayir ku xabisan yahay, waxayna wataan biro ay ka dhiganayaan hub. Waxa ayna weerareen magaalada, wax kasta ay ka hor istaagana waxa ay bilaabeen inay baabi'iyaan. Willina ugu dambeyntii waxa uu ugu dhow imaaday buundada ay joogeen, halka booliiskana uu meesha soo gaaray. Waxa uuna rabaa inuu dilo daayirada, laakiin Caesar ayaa ka caqli badnaay ayaka. Wuxuu ku amray daayirada qaarkood inay fuulaan, kor qaarna ay kasoo weeraraan booliiska hoos. Gorilla waxa uu weeraraya nin booliis ah oo saaran faras. Intuusan gorillaha dilin, ninka booliiska waxaa qeylinaya Caesar, waxa uuna u diidayaa inuu dilo. Waxayna sii wadanayaan socdaalkooda ay u socdeen keynta. Stephenna waxa uu saarnaa helikopterka, waxa uuna amray in la dilo daayirada oo dhan. Halka daayirada ay soo laba kacaleeyeen, waxa aynu ku kilifeen booliiska inay dib u gurtaan, halka Stephen uu rabo inuu diyaaradda ka dhex toogto Caesar. Gorillaha ayaa naftiis ugu horaayo, waxa uuna ku boodayaa diyaaradda, waa uuna qirxinayaa. Halka daayiradii kale ay gaareen keynta, Willina keynta ayuu aaday, waxa uuna rabaa inuu la kulmo Caesar. Ugu dambeyntiina waa uu la kulmayaa, waxa uuna ku dhahayaa guriga iraac, waxaa rabaa inaan ku alaaliyo. Caesarna geesaha ayuu iska fiirinayaa, waxa uuna afkiisa u dhaweynayaa dhegta saaxiibkiis. Wuu hadlayaa, waxa uuna ku dhahayaa
yahay haddartan gurigeyga ayaa joogaa. Willina waxa uu la yaabay Caesar inuu awoodo inuu hadlo. Ugu dambeyntiina Caesar waxa uu si farxad leh kula noolaanayaa saaxiibadiis kale ee daanyarada ah. Wuxuu ayaga ka xoreeyay adoonsiga iyo gumaysiga bini'aadamka, laakiin ugu dambeyntii waxa uu ogaanayaa ninka uu Franka ku hindisay inuu yahay nin kabtan ah oo diyaarad wado, asaga ayaana sabab u noqday inuu adduunka ku faafo cudurka. Waddankeena maanta waxaa ka jira abaaro, dad ayaa biil-aan iyo baahi heeso. Saas ay tahayna Ramadaan ayaa soo dhow, marka intaa la gaarin $10,000 inaa u aruurina ayaa jeclaysanay. Idinkana sadaqada ha yareysaniina, waxaa awoodiin ku soo dira nambarkan. Filimkan waxaa ii qoray Kabtan Maajid, waxaan codeeyay anigoo Cabdulxaliim Cali, waxaana adeedgareeyay isla Kabtan Maajid. Haddaa ka heshay fadlan waliise amran. Marka kuwaad muuqaalka like saar, YouTube-ka Kabtan Maajidna subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalinlaha aa soo dhigayno. Filimkana magaciis waxaa lahaa The Planet of the Abyss. Anigana Cabdulxaliim Cali, waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xigo. Maca salaama.